قوانين المركز غيب قلنا مركز اه كيف قلنا لان كان يوم قوانين الله انا يا اخي كيف قلنا فندق iyo nabad hore sida ahayd iyo xilligi Jubaland ka hor sida ahayd farxad weyn ilin baa isoo istaagtay ilin sababta waxaan u soo taagnin ee saaki ma qof fadhimada ma qof saaki madax la jibiyay ma qof maanta wax la yeelay ee Jubaland se u timi waxa maanan arag ee wali aniga xilliga aan soo qabtay Jubaland si fiican waxaan uga shaqeynay amniga waxaan dhex galnay xaafadihii waxaa la sameeyay kaabadihii dhaqaale shaqo abuur baan koob sameeynay ee suuqyadii xirxirnaa dhan baa dib loo overgareeyay marka aan ku sheegayo waxa weeye markii la oran jiray war maanta maxaa halka maxaa lagu dilay meesha lahaa maanta waxaan taaganahay xabada dhacday yaa riday wani baa qorigiisa barwaysanahay inaan raano aan u dul tagno waa aragnay maanta aniga ilmeygu waxay aadaan nabad wuxuu ku aadaan iskuulka nabad bay kaga soo laabtaan ilmaanta islaanteeda waxay aadaa suuqa waxay kaga soo laabataan nabad hooyooyinka lamid hooyooyinka lamid gabdhaha soomaalida lamid bariidhowd waxa soo baxay ku qolo moobilada hal maalin baa la fadhiisanay amniga wixii waa istaageen waa la joojiyey waxaan rabnaa marka maanta dalada aan haysano iyo aan ku dhex jirno Jubaland anaga nabad baan rabnaa ma rabno buuq iyo problem doorashadana maanta qaabka loo soo dhaweeyey yar iyo weyn waa is wareysanay yar iyo weyn xaafadaha waa wareysanay macal odayaal macal dumar macal kan centerka calanle baan ku wareysanay at least dadku waxay taagan yihiin maanta nabada haysano bari ma helin hadda cid kale maanta ka haysano waxaan rabnaa marka maanta waxaan u taaganahay aan u taaganahay dhexda noo xiran nabad cid xamar ka timaado cid kale anaga ma rabno Jubaland nabada ay ku tashatay ee rabto inay nabad ee sameeyso baa anaga dan noo ah dastuurkeena dan noo ah ee laba arimood inaan horta la isku mid dhigo dhigo waxba ma jiraan habeen dhoweyd xabalaad hal laba xabadood baa la riday waxay soo wacay ay amni cid u qaabsina security-kiina isugu diwaayay timi waxa ii yimi booliski waxay cid walba ay timi markaan dib u baarnay arintina aroos xabada loo riday bay noqotay askariga heer la xiray gaartay waa xabad kale yaa riday shalana waxay ahayd saddex qof baa la dilay reehebel baa reehebel dilay reehebel baa baadiye cid ku dilay alxamdulillaahi alxamdulillaah Jubaland horteed wixii jiray anaga waa ognahay ee warrooriska hore waa ognahay wuxuu haye ama uu gudo ama uu ka shaqaalay oo ku shaqaysan jir waa ognahay dadka islaamka hataa suldaan hadduu yahay magtiis 6 milyan bay ahaan jirtay ee haddana waxay taagan tahay inay haddana nambar ku dhufato geel inay maxkamadda islaamku xukumeen laguna kala qaadana intaasna waxaa gaarsiiyay nabadgelyada Jubaland taalo wax lagu naalool karo waay wax weligood la arkay oo la maqlay ma aha intii warrooriska jiray waa raysanay alxamdu alshukru dowlad fiican allah noo dhaliyo wixii doorasho iyo yacni meelaha ku urooday madaxweynaha rabaa iskeeraan hadday wax qaadayaan miiska soo saaraan wixii aqli oo ra'yi oo hayaan laakiin nin nabadgelyo haysto oo ammaan haysto oo wax walba haysto inuu had meel egegan gacanta gashanayo allah wax u dhahayo ilaa ma aha annagana ma yeelayno ammaanka xaafadaha waa adkaynaynaa وان اتكاينين اتفع عمل اتكاينين المقالة ذاك اسمها يرونتي ان انت عن جوغي مدى افر سنة هاد المقالة ذاك كنو لهاي هو مقالة امنية ان انا واح برشو عافمات يوح والبو يهي ميل هاير صراحة وطبعا ايتهاي مقالة ذاك كان عسيهان هادير له ما مقالة كان عسي كده وقاد ياد وشقيو تدياو وكسو الله بتحريه قبحتي قرداب suuqa ku jiraan oo shaqeystaan amniga magaalada dabcan waa magaalo habeenkii ilaa iyo 6 saacadood weyn magaalada iska soo wareegno iska soo baxshalno shaqadaada xilli dambe inta soo baxdo aad lagu sii xilliga meesha rabtid aad mari kartid rag iyo dumarba meesha ay doonaan habeenkii ay ka soo adeegtaan ay soo booqdaan u lugayna waliba magaalada dhexdeeda si amni ah amniga ka jirana waa boqolkiiba boqol baan dhihi karaa runtii inta aan magaalada joogay mark inta magaalada joogay maan arkin dabcan wax amniga liti ku aha ama ka hor iman karo ilaahay kuma darada tahay caafimaadka haddii laho kaleeto isbitaalka xilliyada qaar habeennimo kaleeta qof intuu xanuunsada la aadaa oo laga soo danaystaa isbitaalkii aad u lugayn kartaa weliba
si xor ah ee sidoo kale to waxbarashadii ilmihii waxbarasho fiican bay haystaan oo ku soo laabtay xiriyaha qaxootiga dhaabo dabcan meel waxbarasho ahaan aad u fiicnayd ahayd markii loo eego ee gobolada kale ee dalka magaalada Kismaayo oo meesha ugu waxbarashada fiican sida aaminsanahay ee tir ahaan iyo tay ahaan ba aqoonta caruurta ee aad u wanaagsan waad ogtihiin gobolkan oo tubada hoose ama tubooyinka waxa ay soo mareen inay ahayd meeshii dagaalada ugu xumaa soo maray oo xagabararka iyo barar ka dhaceen waxaan ka bilownay Jubaland aasaaskeedii dhismihii meel eber aan ka bilownay meel eber wax laga bilaabo waad garanaysaan kaabayadii oo dowladda la dhisay sida waxbarashada caafimaadka iyo maxaa yiraahdaa ayada nabadgelyada meeshan waa meel aad nabadgelyadeedu u sugan tahay habeenkii lix saacba intaa dalcadda ka soo tagto yaad madaxtooyada tegaysaa waxbarashadu aad bay heer sare u maraysaa caafimaadka isbitaallo waaweyn baa ka dhisan oo aad loo habeeyey waxbarashadiina jaamacadihii baaba halkan lagaga baxayaa xamar loo doonan jiray